maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah ee loo asteeyay duniduna ay u aqoonsatay cudurka HIV AIDS. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay meelaha ay ku nool yihiin dadka qaba amaba la xanuunsanaya cudurka HIV AIDS. Inkastoo dunida wadamada dowladaha leh ay isku xil saareen sidii ay wax uga qaban lahaayeen, sidoo kalena ay u dabiibi lahaayeen dadka qaba cudurkaasi, Soomaaliya taasi kama jirto. Waxaana dadka qaba cudurka HIV AIDS ay bulshada kala kulmaan faquuq aad u baahsan. Maxamed Siciid, oo ah xiriiryaha dadka qaba cudurka HIV AIDS, ayaa goob joog waxa ay wax ka weydiisay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka la nool amaba la xanuunsanaya cudurka HIV AIDS, sidoo kalena waxa aan wax ka weydiinay in ay taageero ka helaan dowladda iyo dad kaleba. Meel walba ka jirata koorka waxa waaye bulshada lagu hayaa, inkastoo aan ku guuleysanay inaan xanuunka HIV-ga yarayno, laakiin takoorka waxaan ugu hayaan wasaaradaha dowladda, iyaga takoor nagu hayaan. Xagga tababarada kama helno, xagga shaqaalaysiinta kama helno. Intaba sidaa daa aan sheegay, shir jaraa'id mar dhow qaban doonaa, shirkaas jaraa'id mar dhow kusii faahfaahin doonaa. Waan idinku casuumaynaa insha Allah. Waa wasaaradaha ka shaqeeya howlaha arrimaha bulshada. Hadday noqon lahayd barnaamijkii oo baxnaano oo la dhihi jiray wasaaradda oo shaqadii arrimaha bulshada wado, alcamuum oo caliyow dadka xanuunka HIV-ga la nool shaqaaleen looma ogolo. Barnaamijka hadda sida ku qoranba baabi'i kala sooca weli wuu jiraa, isagoo weli jiro magaaladan ka socdaa. Marka waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka inay barnaamijkan wax ka qabtaan. Madaxweynaha waa ninka u sarreeya ee barnaamijka HIV-ga madaxda u ah. Wasaaradahana insha allah haduu ilaahay usbuucyada soo socdo xafiiskan shir jaraa'id ku noqon doonaa, aan ku qaban doonaa, xabad xabadaan u dul istaagi doonaa, halhal wasaaradaan idin kugu sheegi doonaa, weli agaasimayaasha dhibkan ugu hayaan sheegi doonaa haduu ilaahay idmo. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga ka hortagga cudurka HIV AIDS koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Axmed Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu ka warramayaa dhibaatooyinka ay la kulmaan madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha iyo maaragtii ganacsatada iyo maalqabeenada iyo shacabkii. Kama hayno taageero oo tayo leh oo fiican oo ay ku garab istaageen barnaamijka aan wadno intaasoo sano aan wadnay, maaragtii oo lagu taakuleynayo AIDS Commission-ka iyo dadka xanuunka la nool, dalada dadka xanuunka la nool. Waad ogtihiin waxaan sameynay dalada dadka xanuunka la nool, maaragtii ayagaa danahooda ka shaqeeya, ayagaa danahooda ka shaqeeya. Haddaan wax yar idin sii ifiyo, hadda sanadkan HIV-ga xoogaa Soomaaliya hoos u dhac uu sameeyey. Reasonka maxay tahay? Reasonka waxa waaye wasaaradda caafimaadka, AIDS Commission-ka iyo dalada dadka xanuunka la nool oo si wanaagsan u wada shaqeeyey, collaboration fiican bixiyey. Collaboration-kaas wuxuu dhalay in maaragtii xoogaa HIV-ga hoos u dhaco. Marka shaqadana waxaan ogaanay waxa ku habboon xagga hortag iyo waxqabad ay tahay dadka xanuunka la nool. Anaga fikirkaas waxaan ka soo helnay Rwanda, maaragtii Global Fund-ka, maaragtii markasta report-an u dirnaa. Maaragtii hadda koor markuu ogaaday collaboration-ka oo wasaaradda caafimaadka iyo commission-ada inay xoogganeen, wuxuu sameeyey casimaad. Waxaa la sameeyey wasaaradda caafimaadka iyo AIDS commission-ada iyo macnaha NGO-yada ka shaqeeyo HIV-ga national international kulli waa la qaaday, waxaana la geeyey Rwanda. Rwanda marka si loo tusiyo si wanaagsan ayay u shaqeeyeen. Waa ogtiin Rwanda waxa waaye waddan oo dagaalka si xun u baabi'iyey, si sarxun ka dhacay oo islaayeen Hutu iyo Tutsi. Maaragtii HIV-ga si xoog loo ugu fiday, haddana hoos ay garaafka geeyeen. Marka waxay ku gaareen waxaa si wanaagsan u wada shaqeynaya wasaaradda caafimaadka iyo AIDS Commission-ka iyo dalada dadka xanuunka la nool. Marka anaga nafteena waa yaabnay, dalada dadka xanuunka la nool maalin bayna casumeen. Budgetkooda dalada kaliya $600,000 ahay, waa budget kaliya. Anaga hadda saddexda AIDS Commission oo ka shaqeynaya Soomaaliya, SCAC iyo BAC iyo SOLNAC oo Soomaaliland ah, markii la isugu daro $200,000 waa commissionada dhan. Marka dalada dadka xanuunka la noolna budgetkooda waxa waaye $600,000 oo macnaha yearly ah, oo macnaha dowladdii iyo hay-adaba ay caawinayaan. Marka shaqo wanaagsan ayay qabteen. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen maaragtii xoogaa yar brief yar hadaan idin siiyo raalliniga ahaada, macnaha siyaasi miya aan siyaasadda ma dhexgalo, laakiin Paul Kagame wuxuu ka mid yahay Afrika madaxda ugu fiican u qiimo leh. Sababta maxay tahay?
dadki hutuugii tuusi waa islaay waa ninkii heshiisi macna ayagaana u badnaay qabiilkiisa waxa la laayay oo la laayay hadana ma ay argoosan wax revenge la yiraahdo ma ay sameeynin tiim hay dhashay marka hoggaan wanaagsan inuu noqdo leader wanaagsan dadki islaay isu keeno dawlad wanaagsan ay sameystaan wada shaqeeyaan arrinkaas marka waxay ka dhashay marka HIV programki naftiisi inay hoos u dhigaan Cabdi Kariim Cali Aadan warbaahinta goobjoog magaalada Muqdisho.